gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid injineer Faisal Cali Xuseen ayaa markii ugu horeysay ka hadlay safarka madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo ay maanta ugu ambabixi doonaan ariga dalka Mareykanka. Gudoomiyaha Faisal Cali Waraabe ayaa qurba joogta reer Soomaaliland faray inay madaxweynaha soo dhaweeyaan, isla markaasina ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya bulshada Soomaaliland. Tore waxaan sheegayaa horta shacabka reer Soomaaliland ee dibadda jooga, horta dalkan way ogtihiin oo dhaqaalihii lagu xoreeyey waxay ka yimi jireen dibadda. Dadkani dibadda joogay oo markaa u badnaaba wadamada carabta ayaa dhaqaalihii dalkan lagu xoreeyey bixin jiray. Maanta dalka Soomaaliland meelaha u fiican ee ka muuqda dalka maalgashiga waxaa sameeyey dadkiina dibadda, laakiin mudaharaad waxaan leenahay ka daaya yaana isku qasmi adigiyo dadka kasoo horjeeda qaranka Soomaaliland ee u barooranaya cadowgiiyaan iska xoreynay u barooranaya. Taasaan leenahay iska codsanaya abaabulka hawadeen iska joojiya cadaaladaha yaan isku dhex mulmin nimanka Soomaaliland diidka ah ee magaalada sahayay. Reer Soomaaliya quradoodu waa qabaal gaas gaara. Dhinaca kale, injineer Faisal Cali Xuseen ayaa madaxweynaha Soomaaliland ku eedeeyey inuu wax badan qalday, isla markaasna ay ka tashan doonaan ka xisbiyada mucaaradka aqoonyahanada Soomaaliland. Dalkan wax badan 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 ayaa uu ka qalday madaxweynaha hadda jooga. Waxa badan qaldana waxaan jecelnahay insha allahu tacaala annaga gudaha joogna balana wanagaysan xumaysoo noqodkaaga inuu ahaato dalka iyo qofka. Dalka ayaa muhiima, qof wuxuu doona ka miyir kara Soomaaliland. Taladeeda waanu gelinaa reer Soomaaliland hadaan nahay xaafad iyo mucaaridba. Waxaan leeyahay inaga eegna magaca iyo sharaxaad uu leeyahay magaca madaxweynenimada qiimaha leedahay sharafta leedahay madaxtooyadu, inkastoo aanu muuse aanu maamusin haybadda leedahay dowladnimadu iyo madaxnimadu farsamadeedii iyo dhaqankeedii iyo hadalkeedii aanu lahayn, haddana maanta uu fadhiyaa inawastaa eegna wixii aad marka la kulantaan xaq ugu leedihiin maamul xumaantiisa iyo facal xumaantiisa weydiin karta xaqba u leedihiin. Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa fariin u diray dowladda Soomaaliya. Haddaba ta u baahan unity waxa weeye waa tii Soomaaliya taale oo shan dowlad goboleed iyo banaadir oo lix ah qorshahaasoo laga soo sameeyey garoowey. Taasaa horta u baahan inaad midaysaan Soomaaliland iyo Soomaaliya laba dalo isku too kale tagay way midoobi maayaan. Waxaan leeyahay markaa inta Soomaaliland ku mashquulsan tihiin tiina hagaajisay, tiina unitega, tiina ka bilaabo, tiina ka bilaabo baan leeyahay. Anakaa sidataana annaga waxaan naqaanaa wakiil naasiga oo kale sharciga waan ka soo saarin haddaan cud soo baxno insha allahu tacaala. Qofkii qaata dalkayga qaata anakaas sharciga waan ka soo saarin insha allahu tacaala. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV.